kulanka shirkani oo lagu qabtay hotelka Salaama oo ku yaalla degmada Cabdwaa, isla mar ahaantaana ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, cuqaal, salaadiin, aqoonyahanno iyo sidoo kale odayaasha golaha guurta ee dhaqanka waqooyi iyo gobolka Galgaduud ayaa maanta looga hadlay fikirka iyo talada ay ka qabaan shirka maamul sameynta gobolada dhexe oo sacad ay u wada diideen ugana soo horjeesteen dadkii maanta kulankani qabsaday. Sheikh Liban Xaaji Maxamuud oo ka mid ah guddiga ganacsatada isla mar ahaantaasina ahaa afhayeenka shirkii maanta ka dhacay hotelka Salaamo ayaa qeexay islamarkaana soo bandhigay qodobada iyo ujeedada shirkani loo qabtay. Waxa uuna yidhi, shir weyne ay ka soo qayb galeen afarta degmada waqooyiga Galgaduud, degmada Cabdwaa, degmada Baranballe, degmada Tabad iyo degmada Bangeelle. Shirkaas oo ah wadatashi la wada tashanayay, waxaa ka soo baxay shirka awalan ba loo jeedinayo waxgaradka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta xamar joogta inay sida ugu dadaalka badan ku soo gaaraan deegaanada ay matalaan oo kale ah Cabdwaa iyo gobolka Gada, gaar ahaan degmada Garbahaare. Sidoo kale nabadoonno, siyaasiyiin, cuqaal, odayaasha golaha guurta ee dhaqanka qaybo ka mid ah, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka oo ay ka mid yihiin hooyooyinkii dhallinyarada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana qaadacay kana soo horjeesay shirka maamul samaynta gobolada dhexe dalka Soomaaliya in aysan ka mid ahayn kana qaybgali doonin, dhinacna ay ka yihiin shirkaasi oo aysan raalli ka ahayn. Barnaamijka ka socda gobolada dhexe ee maamul goboleedka aysan waafaqsanayn sida wax u socdaan cid ku madashaada aysan jirin, gogasha nabaduna ay ka fidsan tahay degmada Cabdwaa. walaalaha iyo dariska ah waxaanu ugu baaqaynaa ma aanaan heshiina rag heshiiyaa wax wada dhisteen aynu heshiina isku keenkeen. waxaan kaloo qeexaynaa waxaanaan qoontadeeda iyo qaybteeda iyo saamigeeda midna aanaan wax ku lahayn inaysan macquulaad ahayn in cidna ku matasho dumarkii iyo caruurtii wadaa buurta loo raray xamarkii dalxiiska u lahaa daawashada guud waa taani duhu diidayaa dabaxyadiisi dibbaana laga qabtaa caanihii daatan weligood dagaal waxaad isaga raadisaamana aha markii ugu horreysay ee kulan noocaani oo looga soo horjeedo shirka maamul samaynta gobolada dhexe dalka Soomaaliya lagu qabtay waqooyi iyo gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Cabdwaa, iyadoo shirar badan oo kan ka horreeyayna hore loogu qaadacay loogana soo horjeestay shirka maamul samaynta gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Maxamed Xasan Diini, wararka telefishka caalamiga, Yunus Faisal, Cabdwaa.